السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أرديد يدك كلكو حرم بتشين الكين عشرة ضعف مادك فهتوصل لوقتان مقال عصب مقال كين العصب ما توا فرمكولتشي فرمكولتشي جاي نسيو ودن دونا ولا بقي بتني أنتبيوتيكا لسن كين سطح طبعا نوع مرينا هضبق أنتبيوتيكا جاي نصوكا قيوني لا تضبق خلاص هضد حصوصتان لسن كي كهرية لسن توالف تضبق دي كلاس أنت كلاس كي كوبال قان دونا أوه أمينوغلايسيريس Aminoglycosides ku wa class kamida and antibiotic kamida hadaba what are aminoglycosides aminoglycosides ku maxay yihiin aminoglycosides ku are a class of antibiotic wa class kamida antibiotic user ka soo marka loo isticmaalo mainly in the treatment in lagu daweeyo of aerobic gram negative bacilli infections ee nooc bacteria ee marka gram negative ka in lagu daweeyo although inkastoo they are also effective ay ku tahay against the other bacterioyin kale including ay kamid yihiin staphylococci and mycobacterium tuberculosis bacterioyinka kale ee aan soo sheegnay mycobacterium ka iyo staphylococci ga intaas buu waxay marka effective ay ku tahay marka classkan effective buu yahay oo waxbuu ka taraya they are often used inta badan waxaa loo isticmaalaa in combination marka lagu daro with other antibiotic kale ay inta badan loo isticmaalaa aminoglycosides ku are thought to work by inhibiting protein synthesis inside bacteria aminoglycosides ku shaqadoodu waxay tahay inay inhibit gareeyaan ama istaajiyaan protein synthesis amazing ka protein inside bacteria ku sameysmanaso kill with the rates of bacteria qadar bacteria ay dilayaan are increased waxaan kor u qaadayaan are increased kor ay u qaadayaan when a higher concentration marka concentration ka an afrabato am famina glycerin ku afrabatan are breast mesh ku afrabatan halka wuxuu uga jeedaa bacteriyooyin ay leenayaan hadii ku farabato qadarka concentration ka aminoglycerin ku hadii meesha ku farabato waxay dilayaan marka bacteria farabadan ay dilayaan impairment of hadaba maxaa kamid ah hadaba side effect impairment wuxuu daciifiyaa of kidney function shaqada kelyaha and hearing loss maqalkana marka qofku marka waaya are the most common side effect waa waxyeelada ugu farabadan ay u caansan ay leedahay aminoglycerin ku ay leeyihiin aminoglycerides ku are not well absorbed si wacan marka luguma absorb gareeyo when a given by mouth marka afka laga qaato so hadaba waxa loo baahan yahay to be given by injection qofku marka inuu injection ahaan u qaato hadaba waxa jira medical conditions ba jira xaalado caafimaad oo marka la xireeda glasskan la xireeda glasskan marka dawooyinkan dawooyin baan sheegi doonaa dawooyinka marka wax ka tarayaan xanuunadan marka xanuunka sida loo yaqaan amibiasiska xanuunka loo yaqaan bacteriyada oo bacteriyada marka dhiga raada bone infections ka dhiga infection uu soo gaaro lafihi brucellada baan gubasho externalka dusha sara dhahaari oo shubankiya pneumonia oo kale oo furanti meningitiska urinary tract infections ka UTI ka marka xanuun medical conditions ka marka xaaladaha caafimaad aan soo sheegney xanuunadaas marka waxbay ka taraan aminoglycerin ku dawooyinka kamida waxa kamida amikacin gentamicin neomycin streptomycin iyo bromycin dawooyinka aan soo sheegay shanta dawo waa dawooyinka ay ka kooban tahay aminoglycerin ku way ka farabadnaan karaan isla laakiin intaas shantaas ayaan ka soo qaadan doonaa marka shanta markan ka soo qaadano haddii dawooyin kale aragtaana sibaar oo raadiya dawooyinka kalena idinkuna marka waxay soo dira dawooyinka kalena marka raadiya idinku oo baara anuguna marka shantaas ayaa ugu muhiimsan oo aan idin sheegaya dawada koowaad marka aan soo qaadano oo ah amikacin sulfate ba magacda la amikacin hadan soo qaadano brand name kedu waa amikacin sulfate nafablas generic name keduna waa amikacin sulfate ba la dhaha usage isticmaalka loo isticmaalo waxa treat infections ka inta badan lagu daweeyaa belong to class drug class kan marka duwinka loo yaqaan aminoglycerin antibiotics ka marka la raado waxa lagu daweeyaa waa infections ka tribute class keda class ka daween ahaan ay ka kooban tahay waa antibiotic weey duwadani form ka u jirtaana waa injectable weey either intramuscular or ama IV intravenous how is taken sidaba loo qaataa by injection iyo qofkii lagu dareeyo loo qaataa what are common
amikasin sulfate dosiska marka ugu caansan ee amikasin laada waxa ka mid ah fiilka quraarada marka waxa ku jira 4 ml ba ku jira of 1 gram 1 gram 4 ml qofkii marka halkii gram wuxuu ka qaadanayaa 4 ml buu ka qaadanayaa marka markay quraadu 2 ml ku jirta 5 ml 500 ml ee meesha kugu qoran ba qofku wuxuu ka qaadanayaa marka 2 ml buu ka qaadanayaa what form is does amikasin sulfate come in injectable form kay u jirtaa waa injectable weeye qof form ahaan marka qaab loo sameeyo injectable either IV or IMN ama IV hata ama IM hataba labadaba qofku waa loo siin karaa amikasin sulfate ka hadaba contraindication iskeed maxaa kamida you should not use this medicine dawadan hadaba uma isticmaalo sida if you have a if a had an allergic reaction qofna haduu allergic reaction ku yeeshay amikasin haduu allergic reaction ku leeyahay dawadan ma siin uma isticmaalo sida oo kuma mideysin or ani aad aminoglycoside antibiotic ama noocyo kale oo kamid ah class-kan aminoglycosides ka kamid ah qofka marka haduu allergic ku leeyahay contraindication buu ka mamnuuc buu ka yahay amikasin sulfate ama amikasin side effect-ka ay leedahay ama waxyeelada leedahay maxay tahay labaan u kala qaadana mar waa serious side effect marna waa less serious side effect mar waa xaalado aad u daran marna waa xaalado aan aadna u darnayn serious side effect-ka maxaa kamid ah safiir dhahaariya kamid ah qofkii shuban daranka gala iswelin barar qofku barar oo barar markaa ka imaanaya feel wajiga dalqada iyo dibnaha barar buu qofkii hadana barar ma qofkii xiraya bain car redness asan near where your IV needle is placed meeshii markaa laga muday needle-ka laga geliyay meeshaas markaa asan ba markaa laga arkayaa dizziness tawaxaad inuu qofkii ringinin da ear dhagihiina qeyliyan qofkii qeylayn dhaguhu uu kaga soo dhaco ara trouble hearing ama maqal markaa aanu jirin isagu markaa maqlay dhagihiisu maqlayaan uu dareemo markaa maqlo waxa jira less serious side effect ba jira waxyeelo markaa yar ayaa jirta sida mail dhahaari yar inaad aragtid naasi inaad aragtid oo yara lugeyn inaad aragtid oo upset stomach inaad aragtid iyo pain where the I am shot was given meeshii markaa qofka I am-ta laga siiyayna inuu xanuun ka dareemo markaa wax iska la serious way side effect-ya arkaa inahaasana mixin ka soo sheegnay inahaasana idinku filan haddii markaa dawada kale aan ku xajisin doonaa waxa weeye waa gentamicin.